سوان أحسن طلي سوان أحسن شغلة كور شغلة كور شغلة كور واقع على صوتها شغلة طلي واقع على صوتها ديسكم كور بس هيا شغلة واقع على صوتها إذا من بي أم بي أف أي كهول قال ديغانا ذا بوتلان أيا وحيق عانتا كودا جانين لشاقي إنو كتر سنية هيدا قالم ياشا الشباب أي كودو مالي سنة يي دولكا بورولا إذا آها أي بوتلان إذا كيا صوبا نيجي نين يولي بقرحيا لشاقي إن أي أوديار سنة يين يا غاري ميني سن أو لأمين سنية هي إن أو أوديار يي إنو اسكو قرحيو عطبيادة سيدا قار كاها أوتو بران أي إذا من بي أم بي أف ee Puntland ayaa ninkan ku qabtay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qoraal ka soo baxay taliska ciidanka BMBF ee Puntland ayaa lagu sheegay in ninkan uu damacsanaa dhagar weyn balse ay ka hortageen kuna guuleysteen in ay qabtaan isagoo badqabah oo qaraxyo ay u diyaarsan yihiin goobta waxaa lagu soo bandhigay gaari Land Cruiser ah oo la sheegay in uu isku qarxin rabay iyo waliba miinooyin aad u farbadan balse lama sheegin hadii ay jiraan weeraro uu ninkan horey u geystay qoraalka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan howlgalkan ay fuliyeen ciidamada BMBF ayaa lagu qabtay bambaanooyin nooca sababa qaraxyada waaweyn iyo gaadiidkii lagu waday iyo sharwadihii doonayay in uu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ku dhibaateeyo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BMBF ta Puntland ma jirto faahfaahintaasi ka badan oo ay ciidanka fuliyay howlgalkan ay bixiyeen ninkan meesha uu ka yimid magaciisa iyo waliba goobaha bartilmaameedku ahaa midna laguma shaacin warbixinta ay soo saareen taliska ciidamada BMBF Puntland qayb ka mid ah Puntland waxaa ka dagaalamaya Al-Shabaab qaybta kalena waxaa joogta Daacish kuwa oo mararka qaar ayagu ay isweeraan maadaama Shabaab iyo Daacish aysan heshiis ahayn dhulka ay joogaan Puntland waa buuraley aan lagu weerari karin oo deegaano fogfog ah fogaysiis farxadmo haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka jecel shahay Premier Wallet